كتابك ليفو ده قرآن أما قرآن كلانو لا وحو أقرنا قاف تفسير أهانا إن آيات أن توقاتو إن حوق وحان ساري سورة كلا دوانين آيات أن توقاتو كتاب كهرتا مركا كوباد وحو حوق ساري إن مسلمين ده قرآن كأي جعلادان لكن قفك أن مسلم كأهن كتاب كهدو أخريو حق فربضا أو كسابتا قرآن كبوكيه لايا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سوري وذا دا وضيال ملك سيد كسوغانتين ومركة لي برنامج كولانك كورفينته وحانا مرتكو سعيد حسن عثمان سعيد وحكونا لي هيدا لك مرايكا كارهان قبل كا كنتاكي ان سعيد وحو قرين لبا كتاب لبا ديغاني ودينية ميد هوران وغشي كيساني ونسلو كورفيني وحانا وحا كتاب كساب سنة توحيد وحانا بحيد the only one labada baa wuxuu ku qoray fi ingiriisi kan hadda ma ka sheekaysan inaan isla gorfaynaa inaan ku saabsan yahay quraanka waxaan u bixiyay la noolo quraanka marka Siciid baan soo dhaweynayaa Siciid soo dhaw waa dhawaahay adiga iyo daawadaashada waxa idin leeyahay assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaat mar koobaad iyo mar labaad waxaad ku maasan tahay waqtigaada qiimaha badan aad siisay allah subxaanahu wa ta'ala na maaratay khayra kaasi iyo adduunyada mid aakharaba آمين إن شاء الله أديك لفتاد آد بدو محسن تهي ما دام أديك لفتاد آد وقتي سي سينا لغنها قالي كشه كيسر سعيدو إنه كسو دوان إن كتاب كان أدو بحيسي لنولو قرآن أدا دادك أصو كوبتو سببه كغور ريحي إن أدقرتو سو دوو كتاب كان أما ديغانها اللواد أو أن أغمغ عدري لنو لو قرآن كأما أفك إنجليسي وكون قرآن أيو ليف ود قرآن وحا يود لي حديث كي كسوك نادي نبي صلى الله عليه وسلم وعثمان بن عفان ورنا إياها خيركم من تعلم القرآن وعلم حديث كفتيمها بضن الدهبي كمر كان أركي وحان الزرينسيي إن أنقره digana ka hadlaya quraanka iyo qaabki loo fahmi lahaa ayda loo raacay dariiqada nabiga sallallahu alayhi wa sallam ee dadkiisu suubanaa ee wanaagsanaa culimadeena ahaa marka halkaas ayaa adiga inin dabka kugu shiday inaad kitaabka u xamaan urursatay inaad qorto arrintaas baa ka dambaysay inaa ma aragtay kitaabkaas aan qoro si ma aragtay ونقضوا كتاب وحتر له ومدى مسلمين تأه ملك السيد جوغان قول ماذا هو شيء سبب الوضع؟ كتاب وحام بلا بوشيسة صرف كان سودا فيني لبضو كن لباتني وكوغ دمات كيسة وان بلا بي وحبنا سوق قبل قبل بي بيشي فبوري لباتني أفر تادي سنة كن لبضو كن يا لباتني لبضو and haddii aad hoos ugu dhaadhacdo kitaabka bal dadka sharaxaad yar ka sii sharaxaad yar ka bixi siduu qoran yahay iyo kitaabka liifu da qur'aan ama qur'aanka la noola wuxuu u qornaa qaab tafsiir ahaan ah in aayad aan soo qaato aayadaasna qur'aanka arrimaha uu ka dhahay inaan ku sharaxo ama xadiis nabiga sallallahu calayhi wasallam ka sugnaada aan ku sharaxo ama aqwaashii salafu saalix aan ku sharaxo si aayadaas loo fahmo qaab noocaas baan u qoray liifu da qur'aan ama qur'aanka la noola marka waxa weeyaan inin aayadihii baad ku samaysay gorfayn waxaad ku ladhay xadiisyo waxaad ku ladhay sharaxaad dadka u soo dhaweynaya inay quraanka fahmaan oo ay la noolaadaan si qofka markuu u kala furo qur'aanku u fahmo baa ma aragtay aan u fudeeyey aayaadka qur'aanka waxa ay ka rabaan siduu u fahmi lahaa marka aad tafsiirka ku samaynaysay af ingiriis baad dee dabcan ku samaysay ood moogtay qur'aanka ku ayaad ku haltabisay ood ku qortay ama dee sharaxaadda ku samaysay macnaynta ma adiga ayuunbaa intaad u fadhiisatay sharxay mise cid baad la kaashatay aqoon u leh tafsiirka qur'aanka maadaama dhiganahu uu yahay dhigana diini uu yahay qofka isaga hamigiisi wuxuu rabo iskama qori kara culimmo waan la wadaagaa alxamdulilah oo ila fiirisay kitaabka sababtoo ah shaygan shay maadaama uu yahay diini inuu noqdo waa shay saxan oo ummadda maaragtay wax tar u leh
sidaad aayadaha u soo qaadatay Siciido, haddii aad ku yar hakato oo aayad ka midna aad soo qaadato sidii aad u macanaysay, bal ku soo dhawow. aadan u mahadsan tahay. Tusaale yar haddaan ku siiyo Cabdishakuurow, aayadda koowaad kitaabka ku soo qaatay waa aayad ku jirta suuratu Taaha. Allah subxaana wa tacaala aayaddaas wuxuu ku leeyahay wa innii la ghafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan tuma ihtada. Allah wuxuu leeyahay aniga waan u dambi dhaafayaa cidda soo noqoto. Allah subxaana wa tacaala markay usoo noqoto rumayso camal wanaagsanna qabata, kadibna wadada ku toosnaato. Marka qaabkan u sharaxa waxay ahayd tusaale ahaan oo kale, tuma ihtada markii aan sharaxayay ihdina siraat almustaqiim ya aan kasoo qaatay qur'aanka, rabbana laa tuzigh quluubana bacda id hadaytana oo kale aan kasoo qaatay, iyo aayado dhowr ah iyo aayado ku saabsan iimaanka. Iimaanka maxaa buriyo? Iimaanka maarata muxuusan ku burin? Iimaanka muxuu ku kobcaa? Iimaanka muxuu ku nusqaama arrimahasan iyo arrimihi ku saabsanaa tawbadda iyo shardiyada looga baahan yahay tawbada in ay hesho si Allah subxaana wa tacaala uu aqbalo. Marka waxa weeyaan waa aayado kala googo'an mise suuradaad dhowr aayadood ka soo qaadatay? Xooga waxaan saaray suurado kala duwan in aayado ka soo qaato, kadibna aayadahaas aan sharaxo si ma aragta loo fahmo. Maxaad kala kulantay Siciidow? Dabcan dee maadaama nin aqoon u leh diintaa tahay Qur'aanka, maasha Allah, dabcan si fiican u yaqaana, haddana markaad kitaab Qur'aana aad qorayso adiga laftaada maxaa siduu kuu raadeeyey? maadaama uu yahay shaygii la qoraayo shay diini ah, waa mas-uuliyad culus. Qofka cabsi baad galaysa. Shaygan aad qoraysid ama uu qalad kaa dhaca ama aad ku qaldantaa, markasta waxaad rabaa marka qofka inuu maaragtay qaab noocaas ku shaqeeya. Hadduu dhaha laakiin waxaan aad qoraysid waa wada saxan yihiin, hadhowdii waxaa laga yaabaa inuu maaragtay qaladaad ku dhaca. Saxaabadii oo Abubakar Sidiiq kamid ahaa waa wuxuu dhihi jiray, samadee iharinaysa ama dhulka ihaynaya haddii aan kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala ka dhaho fikirkayga. Marka adiga shakhsiyan, taas waa mas-uuliyaddii ku fooshay, laakiin adiga shakhsiyan maxaad ka heshaa siduu adiga kuugu sii dhaweyn Qur'aanka la noolaa? qur'aanka inaan la noolaado wuxuu igu sii dhaweeyey maxabbatu lqur'aan, qur'aanka inaan jeclaado, qur'aanka inaan fahmo. sababtoo ah marka adiga aad tahay qof wax baarayo, aqoon cusub baa ku kordhayso. laga yaabaa aayad aad 10 sano ama 5 sano ka hor aad si u fahamsaneed inuu Allah subxaana wa tacaala fahamka kuu furo, kadibaa maaragtay macno kale oo maaragtay kii hore ka duwan aad kala dhexbaxdid. arrimahan ka faa'iida arrimahaasaa ka mid ah. Tirada aayadaha aad soo qaadatay ee aad gorfaysay ee aad ku ladhay sharaxaada iyo magaranaysa xadiisyada iyo waa imisa aayadood? Hadda tirada kor hadda kama hayo, laakiin aayadaha suuradaha waxay ku kala jireen. Taaha bay ku jireen, suuratu Tawba wax laga soo qaatay, suurado kala duwana marka wax ka soo qaatay, laakiin hadda tirada guud kor kama hayo. Kitaabku miyuu weyn yahay, miyuu yar yahay? Bal ka sheekee xajmigiisa. Kitaabka kitaab aad u weyn ma aha, kitaab yarna ma, waa kitaab dhexdhexaad ah, waa 100 bog waaye marka la fiiriyo maaragta xajmigiisa ama culayskiisa. Oo ku qoran cabirka waxaa la isticmaalaa A4, A5, cabiradii ama B5 ama kitaab dhexdhexaad waaye, cabir dhexdhexaad. kitaab dhexdhexaad waaye. Siciid, yaad ugu talagashay inuu ka yani madaabaad jirtaad ugu talagashay mise wuxuu furay mujtamac cid kasta way ka faa'iidaysan karta? marka aqoon la qoray, horta aqoonta da' ma laha, da' u gaarna ma laha. waxaan u qoray inuu u noqdo dhaxal ay ka faa'iidaystaan muslimiinta. qof kasta oo maaragtay kitaabkaas gacanta u galana waxaan rajaynaa inuu ka faa'iidaysto, maadaama soomaalida ay dhahdo waari maysid warsana ka haro. marka inuu noqdo arrin wanaagsan oo iga haro oo maaragtay laga faa'iidaysto, markii la maqlana la iigu soo duceeya, maaragtay u qoray kitaabka. Miyay jirtaa cid hawsha intaad ku jirtay gacan kaa siisay xagga sixitaanka oo aad kuugu hagar baxday, oo dabcan dee ama mahadcelin ama aad xusi karto oo dee culayskaa kula qaybsatay?
ان كتابك مركه ان قري صحيح ده هرتا وحو مرا تفكير بو مرا او ما ركتي كشقه شركه وين انت وصل مرين لكن سيدي ان كوشه علماء قعنت لو قلنا الله اصيرنا يسو انه ما ركتي كتابك صحيح ما سئين كلام مركه تفكيرها سمارتي تفكيري حق الوقت حق علاسك وحيابات سمارتي بقى انا اصحابنا هاي علماء فما ركتي الى قيب شخصي ما ركتي وانا حق ان مفجينا انا ما ركتي انا كسلام ان قابكي ادو قرتي ان وحوي يعني ان ما يعني سدوقفك وش على سنه يا ما دام يهي كتاب كتاب دين نحر كيسو يهي ان قران على نلا نورو سدوقفك يعني بوقت قارو حوي سدو دقي يهي اما يعني لي اوت كيسو تذكر بوقت قار تذكر مفرحات قليان مسو دويان marka buugu farshaxan ahaan siduu qoran yahayna bal sharaxaad yar ka bixi. kitaabka waxaa xoogga la saaray marka la qorayay in qofku loogu qor marka koobaad far uu akhrin karo qof kastoo kitaab qaado dadka qaar maar dadka ma awoodaan inay akhriyaan farta yaryar kitaabka waxaa lagu sameeyey far weyn baa dadka loogu qoray si ay u fahmaan waxaa kaloo loo sameeyey qayb kastoo kitaabka ka mid ah marka la qoro in loo sharaxo lambarna maaragta lagu dul qoro si qofka hadhowdii hadduu rabo macluumaad dheeraad ah inuu baari karo أن سؤال عن مر هروك ودي هذا إن يركو بقول يوم مركا طبعا كلها يا ضغط هلا قشط سانهان دات كمسلمين تكب حسن ده دوني الدين تسلام كيني وح بدن كأو جادن يعني كنت لقلك يعني دات كاسو كله حبك كي اللي كريان مسوي حب آد وسيجاري هاي دات كمسلمين تعيش عليه القرآن كآد وسيجاري على ذن الله ولا ذن كتاب كهرتا مركا كوباد وحو حوغة سارة إن مسلمين دا قرآن كأي جعلادان لكن قفك أن مسلم كأهن كتاب دو أخرية حق فربضا أو كسابتا قرآن كبو كهلايا أو أمو جينيسا حقيق نمد يحق نمد قرآن كريم أن قلنا بين كل لون هاي كتاب قف كي أوبا هذا ينو كتاب كاهلو أما اللي جانا الدين جاء القرآن ككهل ليا تذكرنا كل يرجل نسينا القرآن كشعلي شعلادان لنا ولادان سيدي قف كي شعلي سينو رادي سيدو هي الكرام كتابك وحا لغي هلا وكجرا ويب سايت كا شركة دوينة لدى أمازون إن ربي هدو كرا نقدن إن شاء الله وتعالى وحان رجينا هنا بشان هدو كوكو جيرنا أو نوفمبر أهلاواتن اللي حجي هذا إن أن قول كان من السوطة مقالة منيابوليس أن كسور بندقنا ربي هدو كرا نقدن إن شاء الله وتعالى marka halkaan ay dadku kula kulmaan oo ay yibsadaan dabcan حقا أن كسور بندقنا الله سبحانه وتعالى هدو كرا نقدن ان gunaanadkii ma jirtaa fariin gaar oo dadka la wadaagayso dabcan buug kitaabku madama soo baxay tac badan kaa galay maxaa dadka leedahay fariinta aan u jeedinaa waa maaragtay fariin ku qotanta ama ku salaysan xadiis nabiga sala allahu calayhi wasalam ka sugan xadiisku wuxuu leeyahaa in allah yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin kitaabkan qur'aanka kariimka sharaf wuxuu ilaahay subxaanahu watacaala ku siiya duulka ka faa'iidaysa wuxuuna hoosta ugu dhigaa duulka dayaco oo kitaabba xoor noqdo marka kitaabka allah subxaanahu watacaala aan la saaxiibno aan soo dhawaysano aan ka faa'iidaysano adduunya aakhara waa ku liibaanaynaa إن شاء الله تعالى آه دي آد بضم حسن تهاي سعيد حسن عثمان أو كسوغن كونان نول قبل كيغالي كنتاكي يدالك مريكان كاب سعيد ساو كسو شاكيني يقوح أو قري ما أو تعب بدن قليي لغانو بحي يلا نولو قرآن كا وفي انجريس كو قري وانا دقينه اللي بادة دينية أو قرأ aan aad iyo aad ugu mahadsan yahay inaan waqti qaali wada qaadanay isla markaana aan gorfaynay dhiganaha qaaliga ah dadkana waxaan ku boorugelinayaa insha Allahu ta'ala in dhiganahaas ama kitaabka laga heli karo Amazonka sidaas Ciidba sheegay madama tacab badan ka galay isagana si ay dhiirigelin ugu noqoto in la iibsado oo laga faa'iidaysto si Ciidna dee dardar badan baa ku jirtay ee kutub kalena insha Allahu ta'ala uu qoro markaas Ciido aad iyo aad baad u mahadsan tahay عبد الشكور أنا مدن مركز حكومة هنقع إن شاء الله تعالى وأنا
مخلد دونا ربي ذكران إن شاء الله تعالى. هذا يا مودن برنامج كانت هسه يوم كسوق بقبينيا وحان ادلس عنا نقول حب شكور محمد موسى تاني كنا كيت كلن دبين تنكو كل مدونه كلن كلو غرفينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.